qoladan xukuumadda ee hadda joogta kuma iman meesha maxayda inqilaab 12 Oktoobar kale kuma iman, cod shacab bay ku yimaadeen in ummaddii dooratay ee 155 ku dooratay ugu abaalgudaan ninka soo baxaya waxaan iyo waa ninkeeya car iyo wir iyo waxaan suurtagal lahayn iyo hanjabaad oo maxayda duqaadii hore ee horeba isugu dayay dictatoradii hore u shaqayn weyday. Waxaan u leenahay ummadda halaga daaya cagajuglaynta iyo maatida waxaanse u hadlayaan xataa mas-uuliyadda kuma dhexna. Birmageyda ma laha, hanjabaad buu la soo fadhiisanaya isagoo wasiira, isagoo taliyaa, isagoo maxayda mas-uul u dhaartay oo le danta qaranka iyo dadka ayaan maxayday aan ilaahay u dhaar ugu marayna kutubtiisa gacanta u saarayaan. Waxaa weeyaan malaha dhaartaan dhaartii ahayn, malaha dadkan dadkii ahayn, malaha xusuustoosa liidato waa umulo. Bulshadu xaq bay u leedahay inay ku cabirto banaanbax silmiya baayood, hadday tahay maciishad, hadday tahay doorashooyinkan iyo waxaan maxayday waqtigeedii taagan ee maxayday xaajo xaajo ka sarraysa. Waxaa baryahan oo dhagan maxaan ku dhahdaayey xukuumadda iyo cid kasta oo maxaan ku dhahdaayey xisbiga kulmiye ka tirsan ay ku hanjabayaan ama shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku baqagelinayaan, ciddii soo baxdaa wixii gaadhayadaa qabta waa beentood baan leen. Dadku waxay u soo baxayaan xaq ay leeyihiin, xaq dastuuriyo u soo baxayaan, way bannaanbaxayaan. Waxaan u sheegaynaa shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo baxaan, inay mudaharaadka salmiga ah ee xuquuqdooda dastuuriga iyo waddadii dimuqraadiyaddii doorashooyinkee laga beedhay ay ku difaacayaan, ay dareenkooda ku soo bandhigayaan, ay hogaamiyaasha mucaaradka ku baaqeen inay usoo baxaan baanu maxaan kulaada ku boorinayna. Berri arrin kastoo aad xaq u leedahay kama hadli karta, yaan laydin baqagelin. Mudaharaadku uu dhacayaa innagaa maxaan kulaadaaya xaqiina iyo maxaan kulaadaaya xuquuq aynu leenahay ka hadlayna, usoo baxayna dhammaantiin aynu soo wada baxno, fagaarayaasha lacayaban aynu isugu nimaadno. Shacabka isbedeldoonka xisaabta qaranka waxaan u soo jeedinayaa inaanay ka biqin cagajuglaynta iyo hadallada ka soo baxaya xukuumadda, aanay dhag jala qusin inay xaqooda dastuuriga u soo baxaan, fagaaraha yimaadaan sida salmiya ay u soo baxaan. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa jamaahiirta xisaabta mucaaradka abaabulka iyo diyaargarowga ay sameeyeen. Qaar ka mid ah dhallinyarada siyaasiyiinta ah ee ku abtirsaday xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland waxay sheegeen inay hoggaaminayaan islamarkaana ay soo dhoweynayaan barnaamijka salmiga ah ee qorsheeyeen xisbiyada mucaaradka ah ee dhacaya maalinta berri oo Khamiisa. Waxaana ay ugu baaqeen shacabiga Soomaaliland inay isu soo baxaasi si weyn uga qayb qaataan, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda uu dastuurku dammaanad qaaday, islamarkaana ay ka hadlaan miceeshada qaaliyooda, shidaalka kor u kacay, iyo sidoo kale dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay. In xaq dastuuriye tahay in muwaadiniinta Soomaaliland ku cabiraan tabashooyinkooda isbarkan, hadday tahay tabashooyinka sharciyadda laga leexday constitution-kii oo layska leexiyey, oo ah in dadkani hadday tahay maciishad oo aynu moognahay xaaladeena iyo shidaalkeena iyo nolosheena halkee maanta marayso, oo layna ugu darayo maxayday waxaan qoole loqonqabasho kuma cabto, oo laynoogu darayo tacaddi iyo hanjabaad iyo sharciyadii oo layska laabo oo noqotay ashkhaas gacanta u gashay awooddii dalka. Qoladan xukuumadda ee hadda joogta kuma iman meesha maxayday inqilaab 12 Oktoobar kale kuma iman, cod shacab bay ku yimaadeen in ummaddii dooratay 155 ku dooratay ugu abaalgudaan ninka soo baxaya waxaa iyo waa ninkeeya car iyo wir iyo waxaan suurtagal lahayn iyo hanjabaad oo maxayda duqaadii hore horeba isugu dayay dictatoradii hore u shaqayn weyday. Waxaan u leenahay ummadda halaga daaya cagajuglaynta iyo maatida oo haloo noxo birmageydaha yeeshaan waxaanse u hadlayaan xataa mas-uuliyadda kuma dhexna. Birmageyda ma laha, hanjabaad buu la soo fadhiisanaya isagoo wasiira, isagoo taliyaa, isagoo maxayda mas-uul u dhaartay oo le danta qaranka iyo dadka ayaan maxayday aan ilaahay u dhaar ugu marayna kutubtiisa gacanta u saarayaan. Waxaa weeyaan malaha dhaartaan dhaartii ahayn, malaha dadkan dadkii ahayn, malaha xusuustoosa liidato waa umulo. Markaan waxaan leenahay war bulshada cagajuglaynta laga daayo, bulshadu xaq bay u leedahay inay ku cabirto banaanbax silmiya baayood, hadday tahay maciishad, hadday tahay doorashooyinkan iyo waxaan maxayday waqtigeedii taagan ee maxayday xaajo xaajo ka sarraysa la doonayo in maxayda layska indha tiro. waxaan leenahay war sharciyadda ha lagu soo noqdo, sharciyadda ha lagu soo noqdo, ummaddu si xaqi u soo baxaysaa. Ninkii waxyeelaa kuwii hore maalinta horeba hooyooyinka ku dhexlaynayay magaalooyinka, dee waa lahayaa documentarigoodii waxay sameeyeen,
بری تولان و من تهدانی چرین عدل حساب تن تا، لکن و حیمان دن تا، معنی لال حساب تما، و ده ده فرت که قنینو ایو نقطه، استان تو کلمه کو عام به ده ده فرت نی ده ده که قنین دن تا، ایو ده ده فرت که قنانو حساب ایو هر تما دو و حالا وار شرعی دوستان نقطه، و مد حالا احترام کنستیشن کار شقی نچالی سری اوودهان داد که کو کمینه. عملاً گلهاش این برلمان که عصبال دارت این شغل داد قبضانو لگش قیسیو مادام شاید تمام سال کنستیوشن که نیست شرعی دینی و هندگانی فردی دهاین نمان کن دانیار ده عصبال دنبین دیگه عصب گلی محايده اینه لحساب تمام ای سکوت دیان این کنستیوشن که حرکت دل کلیدی چی سید لابان او شقیان لابد آقای بحیین قدر خوب دحویی حق دستوری داد که موادینی تجربید شمال لارو دلیه حق صاح حق مظاهراتك قفل بو إلى هاي أبو حقوق دستوري محن خلاص هاي مالين تقول شيء مالين تكحك تي يش حق سحوي قف كين النوراضو إنه حرية ذو هلا إنه محن خلاص هاي بهيات كيس أساسي جاي حقوقي س الدستوري جاي جارك أو كهلا وحبريها هنرد من محن خلاص هاي حكومة دا يا عد كسر محن خلاص هاي حسب يقول مياك ترسل أي كون شبيه أما شعبي لا تبريد شو بلن كوب غجليان عدي صباح ذا وحي جاري ذا قبته وبنت تبرلين عد أي وح كوسة ما يكران مشرت دتكو حيو صباح يان حق إليه حق دستوري صباح يان وي برنام بحيان وحنو شيء جينا شعبي لا تبريد سمالنا إني صباحا إني مظاهرات كسلمي جاء حقوق ضد الدستور جاي وضدي ديمقراطية دي دروشوي كي لقى بيرة أي كود دفاع يان أي درين كود كوسة بندقة يان هو جابياش معارض باقين إني صباحا بانو محن خلاص كبرنين سبب تلاش صبح حیال و حویی قف کمان تلویی رو حقا جد دستوری جا اومه بنام بیه کرتید بری تو حقیقت محن خلاصه که مهد کرتید معاشت کو قالی گرودی بری آرین کستو از حق ولی دهای که مهد کرتید دادیوگ محن خلاصه عید که بریس کیش حکومت که ترسال داد که وحنش بیه را محن خلاصه ای عد صبح حلا و حالا گرسینه و بین تود بانلنا میل ایلاله ی میل حقوق گرسین کردن میچرتو دنیز سیدی هرم مان تماها قرنگی کابل آتنات بالا مرايا کامرده هچیره تعدادی کسته آرد عمه آن توال دوبی هواد و حنکر داره کورکی سالایه برین ولی گله حساب تمی عدی گیسته اسکرت یه شعب که برید شمال و حدوشی گینه داد کسب باحیه برنام باح برید تو کسب باحیه لحظه جول با کسب باحیه فجاریاش لعیبه کسب کسب باحیه و حیو کسب باحیه حق دستوری لیه الله لی عد کورش تایی کرته نه میشته کارهان و حسی خاص و قدره یا جول الله بریه و آهت جول الله اوجو حنکر داره دفاع بدن حق حقوق دادیم حنکر داری حقوقه هذا أساسية أو ديارسن إن أصاب حال مظاهراتك شعب كتبريد الشمال المرة بعض حاله عد واحد كوسا ما ينكرتها أو واحد يجري كرتها مشرتو يان اللي يدين بقى جرين مظاهراتك ورعية إن جا محن خلاصي حق إن يوم محن خلاصي حقوق أي نقول إنه هيك هذا لنا أصاب حنا لما أنتين أي نصور ضبحنا فجرياش العيمة نشون بعضنا وحين أجن هاي حالات ودل كيلو كتيرين أجن هاي وحين لصعنا عرتي ورتا كدا عيسان حكومتي يو كنادي عيدنكا شعبكا اسبدل دونكا احزاب تقرانكا وحنو سو جيدينيا ان اناني كبقين العقد جوغلينتا يو ان يا هادلدا كسوبخاي حكومتي اني دغ جلا قسين اني حقود الدستوري او صوبخان فغارها يمادان سيد سلمية اي صوبخان وحي مدونتا وحلا دوبي دونا دوكمتريا بدن بالا دوبي دونا وحكستو تعد يودعا يا دبت كستو لجيستو ولا دوبيا ووحين ريكورد غريسان بين قنيسا ادي ادنا ولو هم باليين يا جماهير تا حسابتا معارض كا ابابل كا يو ديار جرو غاي سميين ليش صبح من اكسن بالله ادي ادنا ولو مهتم ابران شكر سي بي تي في حرقيسا